midowga yurub ayaa kasoo horjeestay dilka qisaasta ee lagu fuliyay lixda qof ee ku xidhan xabsiga Mandera 26ka bisha November ee ku guday jirno ayaa soo saareen ergada midowga yurub oo telefishinka staan noqol kamid ah helay ayaa waxa uu dhignaa midowga yurub waxa aad ugu xunyahay warka ku saabsan dilka toogashada ee lagu xukumay lixda maxbuus ee ku xidhan xabsiga Mandera Somaliland 26kii November 2020 midowga yurub wuxuu ahaa mowqif mabda oo ka dhana ciqaabta dilka waxayna kasoo horjeedaan adeegsiga ciqaabta dilka xaalad kasta ha noqotee ma jirto cadeyn adag oo jirta amaba muujinaysa in ciqaabta dilka ay u adeegsanayso ka hortag dambi kana waxtar badan xabsi intaasii waxaa dheer wixii qaladaad ee laga hortagi karin nidaam sharciyeed oo kasta waa kuwa aan la soo koobi karin in ka badan kodankiisana la soo dhaafay saddex meelood laba meelood oo ka mid a dalalka adduunka waxay noqdeen kuwa baabiya sharciga iyo ku dhaqanka midooga yurub wuxuu sii wadi doonaa taageerada isbeddelka guud oo ku waajahan cirib jirka ciqaabta dilka maxamed soomaali star tv hargeysa